fiican oo wanaagsan akhyaarteenna sharafta badan halkaad nagala socotaan waa warbaahinta xoriyadoon online. warbaahinta xoriyadoon online had iyo jeer waxay u taagan tahay in idinsoo gudbiso warar iyo barnaamijyo kala duwan oo ku salaysan xogta iyo xaqiiqada ka jirta gobolka geeska afrika. haddaba dhegaystow wararka qaar haddii aad dhibsato wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta xoriyadoon online, waxaanu ku leenahay kownkan aadmiga jooga ruux waliba kurbadiisu iyo kaskiisuu hadlayaa oo dadku waa kala maane, adigoon kululaanin, hala boodin, ka shee kaalintaada, ka qaado wixii kula wanaagsan, ruux baa ku hanayo, ha kadsoomin, dhegayste, dadku waa kala maane. imikii haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkeennii maanta. war degdeg ah oo hadda naga soo gaaray caasimada dalka Ethiopia Addis Ababa ayaa wuxuu sheegayaa in xisbiga SEPDM ee ka arrimaya deegaanka shucuubta koonfureed oo soo saaray bayaan 7 qodob ah, waxaana ugu muhiimsan qodobka koowaad isbeddelka ay hormuudka ka tahay EPRDF ee ku salaysan rabitaanka shacabka si looga miro dhaliyo waa in dhammaanteen uu qof waliba mas-uuliyad iska saaro. sidoo kale SEPDM waxay cambaaraynaysaa dilkii foosha xumaa ee madaxda deegaanka axmaarada iyo saraakiisha ciidanka. qodobka labaad SEPDM waxay cambaaraynaysaa bayaanada anshaxa EPRDF ka baxsan ee ay isdhaafsanayaan asxaabta walaalaha ah ee TPLF iyo ADAP. waxaan ku baaqaynaa in wax walba oo aragti kala duwanaan ah lagu xalliyo wada hadal, lagana fogaado erayada xanafta leh ee hoos u dhigaya karaamada asxaabta aan walaalaha nahay. qodobka saddexaad waxaan isla qaadanay in sugitaanka ammaanka shacabka iyo ilaalinta sarreynta sharciga ay tahay midda aan gorgortan laga geli karin. qodobka afaraad arrinta ku saabsan codsiyada noqoshada deegaan ee ka soo baxay qaar ka mida qowmiyadaha shucuubta koonfureed, waxaan isla qaadanay in aan meel marino cilmi baaris ballaaran oo aan samaynay, taas oo dhinac ka turjumaysa rabitaanka wada noolaanshaha iyo midnimada shucuubta koonfureed, islamarkaana aan baalmarsanayn ballanqaadkii hore ee shirweynihii 10-naad ee SPDM. qodobka shanaad SPDM waxaa ka go'an ilaalinta iyo horumarinta nidaamka federaalka ah ee xaqiijinaya xaqa iyo xuquuqda qowmiyadaha shucuubta Ethiopia iyo midnimada dalka. waa bayaankii ay soo saareen maanta xisbiga SEPDM, xisbigaas oo dhowaanahanba ku shirsanaa caasimada dalka Ethiopia Addis Ababa, halkaasna uga socday kalfadhi muddo dheer qaatay, laakiin markii hore qorshaysanayd inuu kalfadhigaasi muddo 3 maalmood qaata ayaa wuxuu qaatay 11 cisho, islamarkaasina kalfadhigan oo loogu talagalay inuu ka dhaco isla caasimada deegaanka shucuubta koonfureed ayaa isaguna aan halkaasi ka dhicin, oo wuxuu kalfadhigaasi ka qabsoomay xaalada ammaanka iyo kacsanaanta deegaankaas ku saabsan caasimada dalka Ethiopia ee Addis Ababa. haddaba qodobadan ayaad moodaa inay baalmarsan yihiin rabitaankii ay u gacan haadinayeen ee shucuubta sidaamada oo ahayd in xisbigan uu ansixiyo in shucuubta ee sidaamo ay helaan maamul gaar ah oo ayagu ay leeyihiin. waxaa xusid mudan maanta halkaas gobolka shucuubta koonfureed ee shucuubta sidaamada maanta waxaa ka socday banaanbaxyo ay dadka reer sidaamo ugu diyaar garoobayeen in bayaan ee soo bixi doono lagu ogolaaday in afti laga qaado shucuubta sidaamo, taas oo aad muddo maanta halkaas ee xisbiga go-aankanu soo saaray in aanu si buuxda u taageerin rabitaankii ay dadkaasi rabeen. haddaba su-aashu waxay tahay shacabka sidaamo waa kuwee? wax ka baro haddaba taariikhda shacabka sidaamo oo ay warbaahinta xoriyadoon online
toorka ku iftiimin doonto maqaalkan hadda aan idiin soo gudbin doono. Taariikhda Sidaabo Sidaama waa dad ka soo jeeda ilmo ku shitig oo dega gudaha deegaanka shucuubta koonfureed ee Itoobiya. Tiro ahaanna waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan 7 ilaa 8 milyan, laakiin tirakoobkii Itoobiya ee 2007 ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin 4 milyan. Luuqadda waxay ku hadlaan luuqadooda aan qornayn ee Sidaama. Ka hor boqortooyadii Mininik waxay lahaayeen boqortooyo caan ah oo xidhiidh dhowna la lahayd saldanooyinkii Islaamiga ahaa ee Ifaat iyo Adal iyo kuwii kale ee Soomaalida. Diin ahaan badankoodu waxay aaminsan yihiin ama aaminsanaan jireenba Muslimka. Ka hor 1960-kii oo kaniisado reer Yurub oo Protestantanti ah khuruuj ku soo baxeen, haddase sidaan baa lagu qiyaasaa oo waa isbedeshay xaaladii. 4.19% diin la'aan, 6.68% Protestantanti waxay haystaan, kuwaasina madhabta ee Kristanka ee Protestantanti, 7.7% Muslim, 4.6% waxay haystaan madhabta Katoliga, 2.3% waxay haystaan madhabta Orthodox Kristen. Siyaasad ahaan waxay ahaan jireen boqortooyo, waxayna qayb ka ahaayeen ciidamadii Imaam Axmed Guri. Qarnigii 16-aad waxay Itoobiya ka mid noqdeen 1880-kii xilligii boqor Mininik. Sidoo kale waxa ay lahaayeen amaba leeyihiin jabhad lagu magacaabo Jabhadda Xoreynta Wadaniga Sidaamo SNLF, waana dad la liido una halgama gooni isutaagooda qowmiyadeed. Waxayna ka mid ahaayeen 5 deegaan oo ku jira koonfurta xilligii kala guurka 1991-kii oo la rabay in deegaano laga dhigo Sidaama, balse markii dambe Malla Zeenaawi iyo Tamaraad Layni waa ay diideen gooni u noqoshada ee Sidaamo inay noqdaan maamul gaar ah. Dhaqan-dhaqaale, intooda badan waa dad reer miyi ah, ugaasiyo loogu yeedho oo hoostaga boqor loo yaqaano Garo. Dhaqaale ahaana 5.9% waa quti beeraley ah oo Bunjaadka, waxaana 8.2% dhoofinta dalka, waana xoolo dhaqato geelay ah, waxaana lagu tiriyaa goobaha ugu horumarka hooseeya ee dalka Itoobiya, gaar ahaan caafimaadka iyo waxbarashada. Magaalooyinkaas waaweyn waxaa ka mid ah ee ay leeyihiin Hawasa, Yirgalam iyo Wendo. Hadda ahaan, tan iyo intii uu Abiy Axmed noqday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaa aad u soo ifbaxayay hadalhaynta, waxayna 3 jibaarmeen dadaaladoodii, waxaana aad suurtagal u ah in baarlamaanka Itoobiya dhowaan uu aqoonsado deegaan goonidiisa u taagan. Waxay leeyihiin oo markaasi ay dhowaan samaysteen calan u eg calanka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya ee ONLF. Sidaamo ayaa waxay leedahay sawirkaasi taariikheed amaba dhaqan dhaqaale. Dhinaca kale, wararkeenii ayaa ku dhex jirnaaya madaxii hore ee sirdoonka INSA oo noqday madaxweynaha cusub ee deegaanka Axmaarada, golaha dhexe ee xisbiga deegaanka Axmaarada ka taliya ee Adhaab oo maalmahan shir uga socday magaalada Baxardaar ayaa maanta xilal kala duwan u magacaabay xisbiga. Tamasken Turune oo loo doortay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee deegaanka, ahna xubin ka mida guddiga fulinta ee xisbiga Cadhaab ee ka tirsan xisbiga
bahwadaagta ah ee EPRDF halka ay Johannes Bayelow oo uu horey u ahaa madaxa xarunta dhexe ee xisbiga isna loo doortay guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ADAP. Sidoo kale Agenyow Tashager ayay isna u doorteen xubin guddiga fulinta ee ADAP ah. Magacaabista madaxweynaha cusub ayaa lagu wadaa in berri baarlamaanka deegaankaasi ansixiyo. Madaxweynaha cusub ayaa horey u soo noqday madaxa howlgalka militariga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, madaxa Komishinka Itoobiya Telecom. Sidoo kale wuxuu ahaa aasaasihii laanta sirdoonka internetka ee INSA, wuxuuna ka soo noqday maareeyaha, ugu dambeynna wuxuu ahaa la taliyaha Prime Ministerka Abiy Axmed ee dhanka sirdoonka, kaas oo leh darajo heer wasiir. Wararka kale ee naga soo gaadhaya ee caasimada maamulka Somali State ayaa waxay sheegayaan in ciidanka booliska gaarka ah ee DDS ay gacanta ku soo dhigeen gacan ku dhiglihii dilay Allahu naxariistay Xaaji Maxamed Cali Mahdi iyo Xaaji Yuusuf Cali Mahdi. Ninkan oo markuu dilay amaba dilka geystay u baxsaday dhanka deegaanka Oromiya ayaa waxaa wax yar ka hor laga soo qabtay oo loo soo gacan geliyey ciidanka Liyuuga iyaga oo daba socday, waxaana hadda loo soo wadaa dhanka caasimada deegaanka Somali State. Dhanka kale, madaxweynaha DDS iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xukuumadda ayaa booqday qoysaskii labada marxuum ay ka geeriyoodeen oo ahaa shakhsiyaad aad saameyn weyn ugu leh bulshada. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya isla deegaanka Somali State ayaa waxay sheegayaan ciidanka ammaanka ee degmada Awaare oo uu hogaaminayo hoggaanka nabadgelyada maamulka iyo cadaaladda degmada Awaare Mudane Maxamed Fuud oo aasaya goob deegaameyn cusub oo xaaraan ah ay ka sameynayeen. Taas ayaa waxay waafaqsan tahay ilaalinta sharciga, maadaama xukuumadda maamulka Somali State ay dhowaanahan mamnuucday in deegaameyn cusub la sameeyo, ayna sharci darro tahay cid kastoo isku dayda inay nidaamka deegaameynta ay iyagu iskood u samaystaan, taas oo keentay isku dhac fara badan oo beelaha dhexdooda. Taas ayaa waxaad moodaa ciidamada ee maamulka Somali State in ay la dagaalamayaan cid kastoo isku dayda inay deegaameyn hor leh oo sharci darro ah ay samayso. Dhinaca kale, waxaa ka socda dhinaca xafiisyada maamulka Somali State ee isqiimayntii ee ka socotay xubnaha iyo shaqaalaha heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmaba, taas oo maalmahanba ka socotay deegaanka Somali State. Wararkaas iyo wixii warar kale nagu soo kordha waxaad kala socon doontaan warbaahinta Xorriyadoon online. Tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.